السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل انت وناكسن دا وضي الله مركلة ميل البواجوكتان كسو دو هذا برنامج كيان وقه لنا حالة ديه ودن بي ودن كي ثوبيا او دقا لعلوسيه اي كسودان حالة دنا وليه اي كجرتو هبان تلاعان حلق اللسو قبا قبينيو اما وصواف جرمي الدقا الكودحي دولد فدرال كي ثوبيا يسدو كلتو حوقق تي بي الف او قولة كالدوان مدول باوشيغان ايو دقال كهدين عيادان هيا مانتا وحا لومد لناك مدن بيستي تدباتن يلا بس ساعدو دم سدح بري او رزول زراها ثوبيا هبي احمد علي وقبتي هني اسكسو ديبان هلغي دمدا تي بي الف لكن ارنتا سيادا qaar kamid ah hoggaamiyasha TBRF oo hadlay oo uu kamid yahay Gajaaw Riida iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa fayanka ciidamada TBRF ayaa intaba ku gacan sayreen hadallada Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed ee la xiriiray soo dhiibitaanka ciidamadooda hadaba maanta wararkii ugu dambeeyay hadii aan soo qaadano dagaalka Ethiopia ka socda gudaha gobolka Tigreega ama kilalka Tigreega ayaa wali sii socda. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in inta badan ciidamada militaryga ee waddanka Ethiopia ay u ruqansadeen dhinaca iyo magaalada Mekelle ee caasimadda dowlad deegaanka Tigreega halkaas oo ay doonayaan sheegayna inay ku soo afjaraan culada. Sidoo kale to waxaa la filayaa caawe ila barinay weeraro iyo dagaalo hor la dhacaan maadaama uu Ra'iisul Wasaaru saddexdi bari ee u qabtay inay isku soo dhiibaan madaxda TPLF iyo ciidamadoodu ay dhamaatay maantana ay ugu dambeysay dabatan iyo markii ay arrimahaasi soo baxeen dawladda federaalka Ethiopia mudanayaal kala duwan ama masuuliyiin kala duwan oo u hadlay oo kamid yahay محمد تسامة ليها عيدا مده عركة إثوبيا هيا وحا او شاقي إن أي وحبة كمجران تاي وراركة شاقيا قولها هاي شاقنا يان حقق تي بيلف وحا او نشاقي هاد ديا يارماسي وح رسمي ايهين واجران وحا اي سو بندق لهايين او نسو بندق لهايين ورباهين تار لغونا اركلا موقالة دو ده تي فيقا ييقو باكهد لان سيدا وحاد الكودقي مرو لهاد ليقار كميدا ورباهين تا ودن كيثوبيا هيو وحاو شغي جنرال محمد إن دقالكو او ميل وناكسن مرايو كاسي او كو شغي إن شرعيقا إن لهور كينا كلياي مسوليين تان او ديمان تاهي إساقو شغي إن دمان دادك شعبكا ديغان دا تكريو كسوغان عيدمدا ميلاتريغا هي دولد فدرال كاي كان حيان ديباتنا اي سن لرمين laakiin ay sheegeen xogaga TBRF oo dhibaato ku soo hayn jiray ay hadda doonayaan markala to inay xasuuq magaalada Mekelle ee caasimadda dawladda deegaanka Tigreega ay ka geystaan horey hayay ahayd markii dawladda federaalka Ethiopia iyo hay'adaha xuquuqul insaanka intuba ay sheegeen inuu xasuuq ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinkii horey gacanta loogaga dhigay xogaga TBRF balse markii ay ka baxayeen la sheegay in dad shacaba oo deegaanada kale ee waddanka Ethiopia ka soo jeeday iyo kuwa ay tuhun ka qabeen jaajuusnimo bay halkaas ku laayeen taasi oo hay'adda Amnesty International ay ka hadashay sheegtay inuu xasuuq halkaas ka dhacay inkastoo xog badan ilaa iyo haddan laga haynin tirada dadka dhintay iyo sida loo laayay iyo qaabka u dhacday maadaama uusan jirin xiriir caalami ah oo dhinaca internetka ama khadadka telefoonada halkaas si toos ah looga helayo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia ayaa waxay sheegtay in ay kama dambaystay tahayada ciidamadeedu ay sheegayaan inay ku hareereysan yihiin magaalada Mekelle gabi ahaan magaalada ay iyaga xero ugu jirto ayna doonayaan in ay badbaadiyaan dadka shacabka waxay ugu yareen shacabka in ay dhinac uga bataan nimankan doonaya inay idin dhibaateeyaan balse mas'uuliyiinta Tigreega ayaa iyagu sheegay dhawaan in ay dagaalamaan dadka shacabki Riida Gachaaw Riida oo ah afayeenka TPLF sidoo kale tana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa waxa uu sheegay in Abi Ahmed wax uu ku talagal u sameeyay uu wado oo ah xasuuq iyo dhibaatooyin uu u geysanayo shacabka oramada waxa uu sheegay in musiibada ka taagan deegaanka Tigreega ama dawladda deegaanka Tigreega in ay tahay mid ay dawladda Abi Ahmed mas'uul ka noqon doonto waxa uuna sheegay in ay cadawgooda iska difaaci doonaan marnana aysan isdhiibi doonin Gajaaw Riida ayaa waxa uu sidoo kale u mahadceliyay maamulka Canfarta oo uu sheegay in ay yihiin maamulka kaliya
ee kilalada ama dowlad deegaanada waddanka Ethiopia ay iyagu si cad u diiday amarada Abiy Ahmed ee lagu dhibaateeyay deegaanka Tigrayga iyo xoogaga TPLF sida uu Gachaurida u hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay dhammaan mas'uuliyiinta aan farto inay iska diideen inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ciidamada ee deegaanka Canfarta inay uba galeen TPLF oo iyagu halkaasi ay doonayaan in ay garab siiyaan. Arintaasi ayaa waxaa dadka arrimaha siyaasadda ee waddanka Ethiopia indhendheeyay xaaladda deegaanka Soomaalida la socdana sheegayaan dilalkii xalayto ilaa maanta ka dhacay deegaanka Garbeciise ee Maleeshiyaadka Canfarta ay ku soo weerareen qaar ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka City gaar ahaan Garbeciise. Waxa keenay ay tahay in Canfarta lafteedu ay cadaawad xoogan Soomaalida ku nool gudaha waddanka Ethiopia inay u qabto. Ma jiraan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Canfarta oo arrimahaasi ka hadlay amaba mahadcelinta Gachaurida ama eedeymaha kale ee loo jeedinaya midna. Sidoo kale madaxweynihii hore ee deegaanka Amxarada ee dhawaan loo magacaabay madaxa sirdoonka waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sameeyay isbeddello waaweyn oo sirdoonka gudihiisa uu ku sameeyay, taasi oo loo arko in mas'uuliyiintii halkaasi markii hore xubnaha ku xigeenka iyo sidoo kale madaxa howlgelinta iyo kuwo kale uu isbeddello waaweyn ku sameeyay, taasi oo la sheegay in xilalkooda sidii loogu talagalay mas'uuliyiintaasi u gudan waayeen. Sidoo kale arrimaha sirdoonka ee waddanka ay wax badan aysan ka qabanin muddadii dagaalka lagula jiray TPLF waa sida ay hadalka u dhigayaane. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dhammaan wadamada caalamka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa inay ka baxaan faragelinta ay dalka Ethiopia doonayaan inay ku sameeyaan. Waxa uuna sheegay xilligan la joogo qaanuunka caalamiga inuusan jirin waddan u dulqaadan kara faragelin gudihiisa lagu sameeyo. Waxa uu sheegay xaaladda waddanka Ethiopia inay wanaagsan tahay, ayna ku filan yihiin dowladda federaalka Ethiopiana wixii gudaheeda ay xallisanayso, isagoo sheegay marka loo soo baahdo inay wax ka qabtaan wadamada beesha caalamka iyo dhammaan midowga Afrika iyo cid kasta oo isku dayeysay in ay wadahadal iyo dhexdhexaadin ka dhex abuurto dhinacyadan. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa xilli xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa uu maalintii shalayta ahayd sheegay in walaac xoogan uu ka qabo xaaladda waddanka Ethiopia ka taagan, gaar ahaan dhinaca waqooyi iyo dagaalada u dhexeeya maamulka Tigrayga iyo dowladda federaalka Ethiopia ciidamadeeda. Waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sheegay inaysan cidna uga dulqaadan doonin ama ayna ugu dulqaadan doonin in ay ka hor yimaadaan qorshaha xeerka ama sharciga waddanka Ethiopia lagu sugayay ee dib u soo celinta iyo xasilinta xeerarka dalka Ethiopia uu yaala. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta waddanka Ethiopia oo isaguna warbaahinta la hadlay si weyn ugu dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ethiopia ay kaga samirtay wax walba oo wada hadalla oo dhinac kasta taabanaya xoogaga TPLF. Waxa ugu haboon iyo wadada ay hadda qaateen ay tahay mid la huri waayay oo laga maarmi waayay in la sameeyo si kala dambeynta iyo sharciga waddanka Ethiopia uusan u dhimin, waa sida uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid ah madaxda midowga Afrika, wadamada caalamka, iyo weliba sidoo kale jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda sii xumaanaysa ee waddanka Ethiopia iyo dagaalada oo weli aan maara loo helin. Waddanka Norway iyo wadamo kale ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee waddanka Ethiopia, iyagoo sheegay inay walaac xoogan ka qabaan dagaalada sii xoogaysanaya ee waqooyiga waddanka Ethiopia ka taagan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in wadahadal iyo xasilooni lagu dhameeyo xaaladda halkaasi ka taagan. Laakiin dhammaan markaad fiiriso hadallada wadamada caalamka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo midowga Afrika ayaa waxaad moodaa in uu quus gelinaya hadalkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali maanta, kaasi oo ahaa inuusan ogolaan doonin cid dooni ha ahaatee in waddankiisa gudihiisa lasoo farageliyo, isagoo sheegay in TPLF ay sharcigii dalka ku tunteen kana hor yimaadeen dhammaan qawaaniintii dalka. Waxa kaliya ee arintaasi lagu soo afjari karana ay tahay in iyaga meesha laga saaro. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Tigrayga ayaa iyagu weli guulaha ay sheeganayaan sii wada ay ka sheeganayaan ciidamada iyo burburinta ay ku sheegteen in ay u geysanayaan gaasas ka mid ah ciidamada militariga waddanka Ethiopia.
balse dowladda federaalka ayaa iyadu si toos ah ugu jawaabtay oo sheegtay hadii aad run sheegaysaan soo bandhiga wax kasta oo aad burburiseen ama disheen ama qabsateen ama aad dhibaataysteen oo aad sheegaysaan warkiina beenta ayad ku jahawareerinaysaan shacabka tigreegana taageerada kaga raadinaysaan kan guud ee Ethiopian aad ku jahawareerinaysaan joojiya oo isa soo dhiibo sharciga u hoggaansamaha ayay leeyihiin qaar ka mid a taliyaasha ciidamada ee waddanka Ethiopia. Sidoo kaleeto xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ayaa degan iyada oo qaybo ka mid a waddanka oo ka baxsan deegaanada waqooyi ee maamulka Tigreega oo ayaamihii ugu dambeeyey ay wax ka dhacdhacayeen oo deegaanka oromada Kambishangul uu ka mid yahay dhammaan xaaladoodu ay degan tahay. Wadamada Kenya iyo Ethiopia ayaa iyadana maanta waxaa u bilaabatay xiisada horleh taasi oo la xiriirta ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia oo gudaha u soo galay degmada Muyale dhinaca waddankan Kenya, halkaasi oo la sheegay xoogag ay ku sheegeen ama dhalinyaro ay ku sheegeen dembiilayaal inay ahaayeen oo ay badbaadinayeen ama dhuuminayeen xubno ka tirsan ururka OLF oo oromada kaasi oo dowladda Ethiopia dagaal kula jira ay halkaasi ku soo qabteen. Waxaa la sheegay dad tiro badan inay halkaasi ka kaxeeyeen ciidamada Ethiopia gudaha waddanka Ethiopia iyo qaybta Muyale gudaha Ethiopiana ay culiyeen. Arrintaasi ayaa keentay xiisada labada dal soo kala dhexgashay, inkastoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada dal ee Kenya iyo Ethiopia midna uusan arrimahaasi ka hadlin maanta. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta caalamka iyo dhammaan wadamada deriska la iyo kuwan Afrika ayaa iyaguna wada dadaala ay ku doonayaan in lagu ogolaysiiyo dhinacyada wadahadal, laakiin waxaad moodaa arrimahaas oo dhan in aysan ilaa iyo hadda suurtagal ahayn. Kadib markii la fiiriyo hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qaar ka mid a mas-uuliyiinta amxaarada ayaa iyaguna ka hadlay deegaano ay qabsadeen oo horey Tigreega iyo amxaarada ay ugu muransanaayeen. Qaar ka mid a shacabka warbaahinta dowladda Ethiopia iyo tan amxaarada ay kasoo duubtay hadallo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in TPLF ay u diidi jireen in gudaha deegaanada Tigreega lagu dhagaysto heesaha ay tiriyeen ama ay qaadeen dadka dhalasho ahaan kasoo jeeda amxaarada ama luuqadda amxaaradaba lagu qaadayo. Xoogaga ciidamada gaarka ee liyuuga ee deegaanka Tigreega ayaana la sheegay inay dadkaasi afduuban jireen oo ay kaxaysan jireen si ay u dhibaateeyaan qaarkoodna sidaasba lagu waayi jiray. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid a shacabka magaalooyinka hadda ay ciidamada gaarka ee amxaarada iyo kuwa militarigu ka qabsadeen TPLF ama deegaanada Tigreegana ku yaala horeyna qaarkood loogu muransanaa. Intaas waxaan kusoo gabagabayneynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ethiopia oo weli ay ka socoto colaad aan la garanaynin halka ay kusoo gabagaboobi doon. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono waa Bahda Bildan Media oo dhammaan idin leh, sidaas iyo nabadgelyo.